بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانو وناكسن دا وضيال هالكن وارابسي نيوس وحاد كسو دواتان قد بدا وقود دور كروني وراركان دين هنان وحاكمي دا دولاد جبوتي ولا فيليو إن أي بدوش وكيلك أفادي سومالي لان وزارة دا عافمات كاي حكومة سومالي لان وجباب بذك بحسي حضلك سو كالييري ريز الوزارة اي وزير كا عافمات كا حكومة سومالي انتاسو حي حيان قد بدا وقود دور كروني وراركان دين هنان قردو وديار قرو يغو انتا كفافاسان وحان دين حسوسين انا إنها سبسكرايب كاد نو سارتان واد كم من نقطان صاحب بدكو حران وراركي وربح نضي مقالة دي حيسا عبدان حاد يجار سيدي جوكتا دون هالكا نقصو باهنا نقدا وضاها اقوه ريا ماركن قدر ادي قبل شدا وقتا هاي معمل ادي قدا اسوبي كوسو كردي سي شركة دهو غان كوا شركة ده السعودال كجيغا اي بريا قلبيد سمت كني عصوب اي لبادكون يالباتانكا شركة ده بريا قلبيد اي هريبك شعبك كودغان جيغو غبرتين سفر راحله اديك فن iyo sidoo kale amaana lagu kalsoon yahay marka la kulan haboon saaxiib yalla inuu ku bilaawno dawladda Djibouti ayaa la filayaa in ay bedesho wakiilkeeda ugu magacaaban Somaliland hukoomada jamhuuriyadda Djibouti ayaa la filayaa in dhawaan masuul cusub u soo magacaawdo xafiiska ay ku leedahay jamhuuriyadda Somaliland kaas oo bedelaya safiirka imkan xafiiskaasi madaxda ka ah Hussein Umar oo xilkaasi hayay tan iyo markii la furay xafiiskan sanadkii 2015 ila wareedo ku dhow dhow qasriga looga arimiyo dalka Djibouti ayaa laga soo xigtay in madaxweyne Ismaaciil Umar Geele iyo wasiirka arimaha dibadda ee dalka ay wada tashi ay ka yeesheen sidii loo dardargelin lahaa hawlaha xafiiska dawladdiisu ay ku leedahay Somaliland kaas oo sida ay wararku tibaaxayaan xukuumadu saluugsan tahay shaqadiisi kadib markii uu ka gaabiyay fulinta hawlaha dhinaca diblomaasiyadda iyo ganacsiga oo ka mid ah shaqooyinka uu wakiilka ugu yahay dawladda dalkaasi oo uu waxba ka qaban waayay safiirka ma jirto wax war rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arimaha dibadda ee dalka Djibouti ee ku saabsan sababta iyo goorta isbeddelka maamul lagu sameeyay xafiiska wakiilka dawladda Djibouti ee Hargeysa sidoo kale ma cadda in ilaa iyo hadda qorshe la xidhiidha hindisahan ee la soo gaarsiiyay madaxa xafiiskan ambaasadorka haya xilkan iyo in kale inkastoo sida ay wararku tibaaxayaan uu isagu laftirkiisu dareensan yahay in aanu xukuumadda uu wakiilku uu ka yahay aysan la dhacsanayn shaqadiisa iyo hanaanka uu u shaqeynayo xafiiskiisa warku waxa uu intaas uu ku darayaa in dhawaan xukuumadda Djibouti soo magacaabayso diblomaasi cusub oo howlaha xafiiskan tamar cusub iyo isbeddel ku sameeya arrimo badan oo sabab u ah in la beddelo ambaasadorkan hadaba inkastoo aan war rasmi ah ka soo bixin dawladda haddana xogaha ku saabsan sababta loo beddelay safiirka ayaa ah kuwa aad u xoojinaya isla markaana tibaaxaya ilaa imikan ee lahaayo sababahaasi oo la xidhiidha dayaca iyo dhacdooyin soo jiitamaya oo waqtigan wax laga qaban lahaa isla markaana laga daahiyay xilligii waxqabadka ay u baahnaayeen xuquuq waxa ay si cad ah ay diirka ugu qaadeen in wakiilka xafiiska ku magacaaban aanu kor ku soo xusnay uu yahay nin xirxiran oo aan aqoon badan oo diblomaasiyadeed u lahayn kuna liita xidhiirka bulshada iyo fahamka dhaqanka Somaliland labada qodob oo lafdhabar u ah shuruudaha ay dawladuhu ku xushaan danjirnimada ay dalalka kale ay u dirsanayaan dacwada kale arrimaha lagu haysto danjiraha ee ay dawladdiisu saluugsan tahay waxaa ka mid ah in gabi ahaanba uu dayacay ilaalinta danaha dalkiisa ee Somaliland qaasatan mashaariicda dhinaca ganacsiga oo qaar ka mid ah dawladdiisu ay si dadban door ay ugu leedahay qaarna uu qoyska madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Umar Geele saami uu ku leeyahay waxa kale oo la sheegay in aanu safiirku wax xidhiidh ah la lahayn dawladda iminkan talada jamhuuriyadda Somaliland haysa iyo hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi marka laga yimaado ashqaas badan oo mas-uuliyiin xukuumaddii hore ah oo ay isagu ka dhaxeeyaan saaxiibtinimo shakhsi ah waan ayay ahayd markii golaha wakiilada Somaliland laadeen qodobo ku jira xeerka isgaarsiinta dawladda oo xadhiga fiber optic-kooda
لوغو حداي شركة دا سوم كابل او اولي هاي جناعسة دا لبادها دل اي سومالي لان ايو جبوتي دلشاكا هايستا او هيرجلينتا مشروع عاسي طبان سنكو هوركا سوقاتي دولد دا اسماعيل عمر جيلي sidoo kale waxaa sanadkii la soo dhaafay aad u sheeqay saamigu uu ku lahaa warshada SBI ee xubin ka mid ah qoyska madaxweyne Geel kadib markii ay isku dhaceen ganacsadahan warshadaasi leh ee Axmed Geel Carab iyo xukuumadda Jabuuti arintaasi ayaa abuurtay xisad cirka isku shareertay oo xitaa saameen ku yeelatay xiriirka labada dowladood labadan arimood iyo dhacdooyinka kale ee lamidka ah ayaa la sheegay in uu safiirka uu ku fashilmay in uu ka ciyaaro door diblomaasiyadeed ee kaga aadan qaana xuquhu inta ay raacinayaan in aanay dawladda Jabuuti soo dhaween ee ay aad ugu xumaatay hadalka safiirku warbaahintu ka sheegay mar uu u jawaabayay mid ka mid ah hoggaamiyaasha xisaabta qaranka Soomaaliland oo duray siyaasadda xukuumadda Geelle ee ku saabsan arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya Hussein Umar ambaasadorkan ayaa si qawan oo ka baxsan anshaxa diblomaasiyadda iyo siyaasadda hadal ugu weeraray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Ucud Engineer Faisal Cali Waraabe isagoona ka daba socday eedeynta xisbigaasi uu jeediyay xukuumadda Geelle safiirka ayaa xilligaasi halis geliyay danaha dawladda Geelle ee Soomaaliland iyo nabadgelyada iyo dhowr sanaanta xafiiska ugu furan Hargeysa sidoo kalena marada ee ka feeday nidaamka ay dawladda u la xidhiidho hoggaamiyasha siyaasadda ee Soomaaliland arintaasoo iyaduna ah mid inta badan dawladuhu ilaaliyaan ka hadalkeeduna uu mamnuuc ka yahay warbaahinta ugu dambeyntii la wareediyada iyagoo isku xidhaya shaqada uu waqtigan xafiiska dawladda Jabuuti ku leeyahay Soomaaliland uu qabto oo ku kooban dalabka dhalashooyinka caruurta jaaliyadda dalkaasi ee Hargeysa ku dhasha taasi oo qayb ka ah fidinta adeegyada aadka u xidhiidha ee uu muwaadiniinta reer Jabuuti ee Soomaaliland degan siiyo iyo baaxadda howlgalka siyaasadeed ee dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadeed ee ay xukuumaddu Ismaaciil Cumar Geelle u furtay waxa ay ku tilmaameen in la gaadhay xilligii madaxweyne Geelle uu boorka uu ka tumi lahaa xafiiskaasi si uu u ilaaliyo ka faa'iideysiga fursadaha mustaqbalka una saxo qaladaadkii ay kaga lumiyeen kuwii hore maqnaanshiyaha doorka Jabuuti ee xudunta hirdanka geeska Afrika ee Soomaaliland oo ah dal aan weli qaramada midoobe aqoonsan balse ay dowladaha gobolka qaarkood iyo daneeyaasha kalaba ula dhaqmaan sidii dowlad la ictiraafsan yahay ayaa soo jiitay indhaha adduunka kadib markii ay shantii sanadood ee u dambeysay hanatay maalgashiyo caalami ah iyo iskaashi ay la sameeyeen qaar ka mid ah dalalka ku soo hardamaya Geeska Afrika waxaana intii ay tallaabooyinkaasi Soomaaliland ay qaaday si weyn loo tabayay doorka dawladda Jabuuti ee daneeyasha isbeddelka ay xudunta u tahay Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka socda gobolka taasi oo maqnaanshiyaheeda waxa laga saarayo dhaqdhaqaaqa la'aanta xafiiskeeda Hargeysa oo u muuqda maktabad lagu akhristo siyaasadda Jabuuti kana hurda hardanka siyaasadeed iyo dhaqaalaha ee ka socda jamhuuriyaddan daneeyaysa maalgashiyasha caalamiga ah iyo kuwa gobolkaba hormadan waxa aynu ka soo xignay oo beedka horaba lagu qoray Gobanima News Agency weli waxaa daawanaysaan wararka rabsiinays ugu dambeyntiina wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliland ayaa jawaab adag waxa ay ka bixisay hadalla ka soo kaliyay ra'iisul wasaaraha qeyre iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya kaas oo ku aadana in qalab caafimaad ay gudoonsiiyeen Soomaaliland
حكومه سومالي لان ايا بينيسا وحبك مجنان كتل مامتي ورسحا فذيد اي باهيسي دولادا سوماليا غارهان وزاردا عافيماتكا ايو سيدو كالاقرا لغو باهي برتا تويتر كاو كولي هاي ريز الوزارة قيره او لغو شاقي ان سومالي لان لغارسي قلب عافيمات او لغاقورتاق ايو عابو قدوني ذا فراها ذاكو هاي اي كورونا فيروسا اغاسما وزاردا عافيماتكا اي سومالي لان دكتا محمد عبدي ايا وحا ورمي mid ka mid ah warbaahinta gudaha dalka waxa uu na sheegay oo uu ka hadlay sidoo kale arday reer Soomaaliland ah oo dalka Itoobiya ka yimid dalkaasi kadib ay ugu soo laabteen iyo waxa ugu qorsheysan xakamaynta caabuqa coronavirus hadii dalka lagu arko waxaana ugu horeen uu yiri isagoo ka jawaabay qalabka caafimaad ee dawladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in Soomaaliland soo gaarsiisay qalab caafimaad oo aan Soomaaliya weydiisnay oo nasoo gaarsiyeen haba yaraatee ma jirto ayuu yiri Soomaaliyana nooma taliso waxaynu rabnaa ayuu yiri iyada oo u sii marinayno ee qalabkan caafimaad oo inagu u soo gaarnay waxa uu yiri daaweyn aan waliba ka heli jirnay qaramada midoobay qalabkanna waa ka hortag ayuu adalkiisa uu ku daray marwax laga weydiye ardayda Itoobiya ka soo laabatay ayaa waxa uu yiri ha way jirtaa arday dalkeena u dhashay oo dalka Itoobiya ka yimid ardaydaasi waan hubnaa caafimaadkooda haddana way caafimaad qabaan ardayda badan baa dalka dib ugu soo laabatay arday kalena way soo socdaan ayuu yiri dabcan mar walbana caafimaadkooda waxa aynu saarinaa inaynu hubinno annagoo waliba hubna caafimaadkooda hadaba waxaynu siinaynaa wacyigelin ballaadhan waxaana ugu baaqnay in ay guryahooda isku karantiilaan waysan ka soo bixin warkii aad ka daawanaysaan Arabsiin iyo saaxiibyal Daawud yaal way naga inta aad ku maasantiin daawashada warkan midkiisa xigana intii aan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo.